doorashadii waddanka Mareykanka ka qabsoontay dhowaan ayaa waxay sababtay isbeddel ballaaran oo waddankaasi ka dhaca, waxaana talada lagaga guuleystay madaxweynihii afarta sannadood ee ugu dambeysay soo hayay talada waddankaasi oo ay si gaara uga cabanayeen dadka Soomaalida ah iyo dadka Muslimiinta ahi guud ahaanba. Haddaba waxaa si toosa khadka magaalada Minnesota ugaga jira qoraa Axmed Ismaaciil Yuusuf oo si gaar ah ula socda xaaladaha waddanka Mareykanka iyo isbeddelkiisa. Ugu horreyn ku soo dhawow telefishinka bulsho, Axmed Ismaaciil, bal waxaad nooga warantaa isbeddel intee le'eg ayaa laga dareemayaa waddanka Mareykanka kadib doorashadii? Waad mahadsan tahay Yuusuf, waan dhowahay. Runahaantii dadku badankoodu oo qayb ka mid Mareykan rafaad badan bay soo mareen, marka iminka runtii waxba lagu waxaanu ku jirnaa ayaamkan rahi gugu u dhahay. Markaa se waxaan ka yegaya qayladayadii iyo farxadayadii ayaanuba beryaha kan mashquul ku nahay. Markaa waxaanu filaynaa inay la timaado iyada laftirkeeduna wixii aanu ka filanaynay iyo dee wixii waajib saarnaa Mareykan. Madaxweynihii talada lagaga guuleystay hore u soo maamulaya waddanka 4 sannadood ee ugu dambeysay kuma qanacsana doorashadaas oo wuxuu sheegay in uu maxkamadda u gudbin doono. Arrintaasi saameyn intee le'eg ayay ku yeelan kartaa guusha beedha? Okay, saameyn fara badan bay ku leedahay. Runtii saameyn culus bay ku leedahay, waayo waddanka kani wuxuu ka dambeeyaa oo caawdaa waxaa la yidhaahdo sharciga ama waxa iyagu looga yidhaahdaan sheekada. Tani waa sheeko markaa ku yar qallafsan oo ka duwan loogu waxa uu yahay Mareykan 250 sannadood oo uu soo jiray. Sheekooyinka noocaas oo kale lagama maqlin. Ninku marka madaxweynaha ay doorashadu uu ka quusto ama laga badiyo, markaba concession wax la yidhaahdo ama kirasho ama maxay ahaytay ka tanaasulid ayuu sameeyaa. Ninkaa taa waa laga waayey. Markaa oo waxaan hore Mareykan uga dhici jirin in dabeetana waxaa la yeelay wixii Mareykan mararka qaarkood muuqda ee weliba de ka yimaada dadka awoodda leh, waxa dadku ay filaan ama duniduba ay fishaa inay cawaaqib yeeshaan ama ay wuxuun ay ka tagaan xanana, haday xanan tahay iyo dee haddii ay tahay wax maxay ahaytay wax lagu nadiifiyo macnaha wanaagga iyo xumaantaba wixii uu nin madaxweynahi bilaabo waxaa la fishaa inay iyada laftigu ama maxkamadaha Mareykanka waaweyna ay bilaabaan waxaa la fishaa inay cawaaqib ka tagaan. Markaa waxaan hore loo arki jiray nin muran aan san lahayn ayuu ninkani keenay, habaar dunida loo soo dirayna wuu ahaa. Laakiin waxay ku badbaadayaan runtii waddankani waxa uu leeyahay institutional pillars, macnaha waxa uu leeyahay dhidibo waaweyn oo sharciga haga ayaa haya waddankan intooda fara badan. Waa tahay isbeddelkan Mareykanka dadka Soomaalida ah qaaradaasi ku nool ama waddankaasi sidee ayuu gaar ahaan iyaga ugu saameynayaa? Runtii qaaradda oo idil ama geeska Afrika laftirkeeda, dunida waxay ka dhacayay oo keliya dunida waxa ka dhacayay oo dhan bay baad moodaa inay wax la wadaageen. Laakiin dee inagu qatiyadeedaynu eegeynaa, waayo ninkani waxa uu ku waday oo uu xagardaamo ku waday Yurub, wuxuu xagardaamo ku waday Bariga Dhexe, wuxuu xagardaamo ku waday maxay ahaytay East, qoriga maxay ahaytay Asia, maxay ahaytay qaaradda laftirkeeda. Markaa innaka iminka weliba geeska Afrika sida laga filanayo waxa weeye oo ay u ekaan doonto inuu mabda nin lahi uu iminka hagayo caalamkii. Ninka kari wixiisu may ahayn, wax mabda ka dambeeyo may ahayn, wax loogu soo hagaagaana may jirinin, cid alla yaalay ciduu naxariis u hayay ciduu dan kalaha na may jirinin. Hadda qofkii ugu dambeeyey haddii uu yahay kii maxay ahaytay dunida oo dhan rogi lahaa, iyo haddii uu yahay kii maxay ahaytay dadcunka ahaa, hadba kii ugu dambeeya ayuu dabada qabsanayay haddii uu weliba uu yahay qayb ka mid a oo uu dadka aaminsan yahay oo keliya. Marka runtii waxaynu ka eegnaa bariga
Africa ama maxay ahayte Horn of Africa especially dab baa kasoo hulcaya waa kan iminka maxay ahayte ay isku dhufatay Ethiopia iyaga laftirkoodii taasuna waa qadiyad aad iyo aad iyo aad inaga laftirkeena culays inoogu keeni karta waayo 120 milyan oo iminka hadirtu ay hagardaamo gaadho inaga laftirkeena weyna kasoo gaadhaysaa run ahaantiina Ethiopia laftirkeeda ma aha aan sidii aynu markii hore moodaynay oo keliya ma aha Ethiopia cadowgeenu keliya ma aha Ethiopia dad run ahaantiina dalal iyaga inuu ku xiga carabta iyaga inaga xiga waa tahay ugu dambeyntii bariga Afrika hadaynu kusoo gabagabeyno websaydada Mareykanka qaarkood waxay qorayaan in madaxweynaha cusub ee waddanka Mareykanka uu waji cusub kula macaamili doono oo magaalooyin 7 ah oo daafaha adduunka ku teedsan uu qunsuliyado ka furan doono ay ku jirto magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland arintaas miyaan la oran karin waa talaabo hore loo qaaday hadii ay jirto wallahi de qoliyihii umash xaradi jiray maxay ahaytay Soomaaliland waa laga yaabaa in ay iyo kalaftakoodu ay ololahaas meelahaas laga yaabo inay actually maro inay iska ruxayaan baa suuragala laakiin aniga waxay ila tahay inay amuurtaasi alla iska hubiyo oo umalayn maayo inay amuurtaas wax weyni ay ka jiraan waayo ninka kani had iyo jeeraale waxyaalaha uu raaco waxaa kamid a wuxuu kamid yahay waxay Mareykanku oran jireen all guard. All guard waxa weeye dadkii raaci jiray mabaadi'dii hore ee caalamka lagu aagayay ururada maxaa ahaytee Afrikada midowday ayay ka dambeeyaan. Haddii aanay iyagu dabicsanaan taas keeninin in ay Soomaaliland qadiyad cusub ay u mashxarado anigu waan ka digi lahaa markaa ima arko taas igama muuqato in ay ku jirto qorshaha. Tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa qoraa Axmed Ismaaciil Yuusuf oo si toosa igaga warramayay magaalada Minnesota ee waddanka Mareykanka.